Soomaalidu tiraahdaa waxa weeye xashiishka inuu iska xaadno wadooyinka inuu dhisno marshabiyadiga oo aynu samayno waxay ka qayb qaadanaysaa itiraafkeena xataa waayo marka la arko aan iska dhaqaale yaraano laakiin marka la arko wixii aynu haysanayn inuu habaysanayno waxa la arkayaa ama loo qaadanayaa wixii wanaagsan ee weyna markaynu helo niman maarayn karaya oo muxuu ahaa joogteyn karaya oo lagu hadlayn karo waxyaabo badan runtii waxaan doonaynaa magaaladani waa caasimadii Soomaaliland waa magaalo qurux badan ay ku taalo buuraha ku wareegsan hawadeedu waa mid habeen iyo maalin aanad ka xiiso goynaynin waxaa loogu talagalay waad soconaysaa dadka muxuu ahaayey aan kuleyl iyo qabow midna ahayn xarkaha waxa le muxuu ahaayey shirkadaha isgaarsiinta iyo leyrka maayerku wuxuu sheegay in dhowr goor loo diray muxuu ahaayeen inay dhulka mariyaan anna caawa digniintii u dambaysay waan bixinayaa haddii ay deg deg u bilaabi waa inay aasaan waxaan saari doonaa ganaax ay ku xanuunsadaan oo dabeedna bilicdana wax ka tara lacagta ganaaxi la geliyo wadooyinka waxaan ugu yaraan doonaa $50,000 inaynu ganaaxno shirkadaha isgaarsiinta ta wixeeda aasan weyda.